halkan waxaan gabayga soo jeedinayaa madaxda wadani. Gabayguna waa sida tan: bismi illaahi raxmaan raxiim, allah akbar, allah akbar, wadanigu anaa ka soo jeeda gobolka awd, gaar ahaan xaafad axmed dhagax, magacayna yahay Sultan Khalid Mawlid Khadar. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanka caalamka la gacseeyo. Cabdulqaadirka caanka, xirsiga xaruntii fadhiya. Marwada Fatuuse Maamul Faysal, yarta milga aqoonelle. Faadmada faanalkii fagaaraha fuushan, nacnacaanal ka shiday. Farxad kaabida nacnacaanal ka shiday. Xamsa xaqiiqan, farxad kaabilan. Alele madaxweyne mustaqbal Cabdiraxmaan dee. Buubeega bilada baahiyey, khadarka qorsheynta qaan, khaliifka khayrka badan, tarasaad talaal tilmaanta can, dooleeraa lalintimday, Ismaaciil yaraa aaminka, gabaygii intaasuu noogu dhammaaday.